كار يو كبو يو دكانك يا قعدة أو الوي ده أنا محمد عن تلياني ما جرى ما جرى حس إيه ما هذا بارو تريد صدم بارو تريني صدم بارو نت حبضي من تجوسي قرأ الله تاع الله حبضي من تردي حبض بعد علي بس أحبض كتير أنا كتاب الله يقول يا شيخ حبض أسقفر تماقا أركني من غفر دي حبض دمك أنا حبضي أسقف بالأول ciidanka wadanka la soo tababaray loo tababaro inuu wadanka ilaaliyo juhdi badan la galiyay magacooda xitaa laga fikiro loo bixiyo ilaala qaran ay magaalada sida al shabaab ku weeraraan waxay ka geysteen dil waxay ka geysteen dhac waxay ka geysteen dhaawac waxay ka geysteen burburin hantideed meeqash ayaa soo qaadatay wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogaa midna ma jiraan dukaamanka wax ma ka qaadat may sagaar ma qaadat ma qaadan dar ma qaadat ma qaadan kaba ma qaadat may xabadahaas ka soo dhaca dhinacaas ayaa igu dhacay waxaana igu jahaysanaa nin madow oo arag ahaan aan garan karo magaciisana aan aqoonin waraaga amaankiisa xiranay saa inta ugu jeestay wuxuu yiri hooyada miya iska leh qoriga xirka saas igu qabtay qoriga qoriga markuu ugu qabtay waa taaganay ciidamadi nala socday way taagan yihiin waxaa lagugu eedeeyey inaad nin dukaankiisa ku jira dishay inaad shan dukaan jabsatay inaad gaari xabad ku dhifatood burburiday inaad nin masaakiina aad xabad ku dhifatay inaad xabad ku bilowday dad meel iska socda oo macuusli ah taliya maalintii xabada bilaabooyin aanu xireyta saa baxay oo ceelka maraayo xabadadana soo bilaabeen naamiya imaaday taliya u rurtay iyo ayaan lahay hadda dhintala u naxariistay oo dhaawaca u maaday qudii xabadada galay bartii ku dhaawacmay bartii laga isaa qaaday cun saa daqmay dhir laa isaa qaaday yaa ku dhaawacay yaa ku dhaawacay sidee ay dhaawacday ma taqaan difaaca lagu warajiray afar jeesi xabadada socdeen saadaq miidir la cun laa amaamad gacanta xiray saadaq miidir gacanta amaamad xiray isbitaalka uu si socdo abdirxiin cun saadaq miidir adiga ma kula socdo may isu xiray xajir saas yaa kula socda adiga yaa kula socda bartilayahay martaas xiray meelarta saastay anoo celta mara xabay isu bilaadeen haddana mi imaanata la yurtay ayaa loo dhaawac u maaday xabada qadiyada ka galay bartii ku dhaawacmay gacan luuda xabadii dhaacday saadaq miidir la cun laa gacanta amaamad xiray oo isbitaalkiisa waday isbitaalkan uu sii socday abdirxiin cun laa hor imaaday oo beerlaab iyo calshacaduubta wato ala dhaawaca uu isu daaweeyay ula qorayaan qoraya sidii uu saaqaatay isbitaalka la aystay abdirxiin aw waa ku yaa ujuuda oo isku daawey ma ku dha ha qora beerlaab uu diibay haye isku daawey maxaa lagu wadaa yaa haysaada qaadadigi ha dhaawaca uu soo dhaawacay haye siyaam jiciis baa isu dhaawey ma fahantay wax talana ma jeestaanay dhibtaas baa isu haystaanay dar iyo kabo iyo dukaamankii aad dhacday aw lagu eedeeyay ana maxamed cinta leeyani ma jiraan ma jiraan xas iyo meel baa la tarid sadan baa la tarid yani sadan baa la nit xabadaya min tujuusi qoray wada taa oo xabadaya sordi ana wax ma qaatay kum ilaa laakiin dil shaqo ma kulli afar baa ka saaray soo eeday bis haysta afar baa ka sagaar lagu soo eeday kaliya haysta dil kama geysat geysan ayo kubsan ma geysan ya dil ninki ya dil ninki qof u dirmi shay kale ayo haysta qoraga maxaa وري اكي فود سمواي اكي فود سمن انديات اي دوكان كي كدعداي افرت ادو سيغيس دوكان كتا غير سودا اغي 12 بالو تري ايتالياني ها 12 بالو تري ها اكمي اهين مس وحا واي بكان بكان ها اسكر بدل اهين ما ماغو داوا هاي يا كولا جوغي اديغا ماركا سي كي اسكر غيزي لوغ داوا اميشن لوغ داوا امي غاد هيدن انت اكتا تاغني سي كي اديغا انيغا اي سي كي iyo askar badan ahayn adiga maashu wada jiraa askar tan inta uu kormoor ka sii ka dhaawacmaa ka hubaa adiga abaday ku socotay meeqashay ayaa soo qaadatay wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogaa midna ma jiraan dukaamanka wax ma ka qaadat may sagaar ma qaadat ma qaadan dar ma qaadat ma qaadan kaba ma qaadat may go ma qaadat wax aan ka qaatay oo mihrad islaamiyad ay leedahay haba yaraata ma jirto okay lix baalota ay shaqt lix baalota laba waxaad ku riday laba subax nabad horay riday afarna waa riday afarna maxaa kala riday wax kale aan riday ma jiraan 10 bishii 8 2024 mudan gudoomay maxaa dhacay mudan gudoomay waxaa dhacay in ciidanka wadanka la soo tababaray loo tababaro inuu wadanka ilaaliyo juhdi badan la galiyay magacooda xitaa laga fikiro loo bixiyo ilaala qaran ay magaalada
sida al-shabaab ku weeraraan waxay ka geysteen dil waxay ka geysteen dhac waxay ka geysteen dhaawac waxay ka geysteen burburin hantiyadeed sida darteed waxay ku aad gudbeen 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale waxa lagu aad gudbay 404 paragraph 2 lala akhri 71 oo wada jir ah si wada jir ah ay u geysteen waa istaabsadeen waa iswacdeen lugta fur xariif qabo hal qof hal baalooto erey ay iyagu u yaqaaniin umbay u adeegsadeen militka mudan gudoomiye si sidoo kale waxa loo had gudbay lagu had gudbay aayada 54aad ee suuratu maida waxaan la dilay qof muslim ah barii ah xaq u lahaa in la ilaaliyo loo tababaro inay ilaaliyaan ayay gurigiisa ku dileen hantidiisa qaateen intaas waxa dheer buugidaynta ay ugu qori jiray qaansheegadka jaxjaxay si aan loo arag oo raad kasta u reebaan habaddu yaa bilaab habadda waxa bilaabay askari lagu magacaabo ninaas ahaan magacana adigu galka felkiis la helay oo la yiraahdo yaqaan askari la yiraahdo habadda bilaab ah oo ka tirsan urka 293 ee qaybta 20aad yaqaan adigu ma kula socdo maya maya wuxuu ka soo galay anaga socona oo ayuu wax ka soo galay asagii askari la yiraahdo Cabdiraxmaan waxay ka soo galeen wadada dhinaca midigta ah Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Arabi ha labadooda ordaya soo galay daqiiqado ka horna halkaan ka diray sargaal aan ku wareejiyay waxaan ku yiraahdaa taxriidina taga ayay askarta halka aan ku ogaa labadooda kaligood soo laabtay luuq ay ka soo galeen isla markii waxa baxday nimankii anaga nala socday oo farxan dheer la socdan in darbiga ka soo jeestaan labadan amaanka furtaan oddeer ayaa waxaan ku yiraahdaa xabad lama ridi karo askari kasta amaankii saaxirto yaqaana hal xabbo ridi hal baalo turid hal baalo turid soo dhinaca ka soo jeeda yaa ridaya yaqaana inta kadib askartii farxaan la socotay ayaa xabad furtay waxaan ka xusuustaa aniga markaas xabadahaas ka soo dhaca dhinacaas ayaa igu dhacay waxaan ugu jahaysanaa nin madow oo arag ahaan aan garan karo magaciisana aan aqoonin ayaa aniga askarigii naga socday ariyo xabada ninka rid uu sanagu aadanay si toos xabadiisu isoo aadiyay ana minsanay marka xabadahan qoriga ka soo dhacay inay ugu dhacayna aniga askari la yiraado ayaan le oo aniga ila socday isgaarsiinta ururka ahaan xabadahaas ku dhacay ninkaas xabadaha idin ku ridayay ma taqan wajigiis naam ninkaan ku jira askariga garabka u saaran yahay ninkaan xabadaha tooska qoriga isugu jeesna askariga ninka taagan oo baatiga garabka u saaran yahay oo taagan yahay ah afar taliyaan ahayn taliyaha ilaala qaran taliyaha macawisleeda wacaysle anigoo taliya oo macawisleeda kala raaxaajiya iyo taliyaha macawisleeda cayr afartana soo dhaqaaqnay markan soo dhaqaaqnay meeshan qaadka lagu gadayaan waxaan ka jafnay nimankii macawisleeda hayo cayr waan ka waan naga dambeeyeen taliyaha macawisleeda macaysle iyo taliyaha ilaala qaran labadanadu waa ka horreeyeen marka aan galnay marka aan sii socono oo goomeystaha iyo soonaha la seenanahay saddex nin ayaa jiirada ka soo baxday saddex qoriyo shaabaxiraan ay wateen ilaala qaran uu ahaayeen laba nin ammaanka u xiray nin ammaanka u furaa ammaanka ninka u xiraa maadaama aan ciidan wadno maslaxana u socono waxaan ku wuri qoriga ammaankiisa xiranay saa inta ugu jeesta wuxuu yiri hooyada miya iskale qoriga xirka saas ugu qabta qoriga qoriga markuu ugu qabtay waa taaganna ciidamadii nala socday way taagan yihiin anigu adiga yaa feerinaya xabad baa dhacday bas xabad u tiri anigu kitaab alla igu dhaashay xabadda isqafurta maqaan arkana may qafurti xabaddu markay dhana xabaddii isku bilowday mudana gudoomiye sidoo kale waxaan rabaa oon maxkamadda ka codsanayaa kow in eedaysanaha koowaad ilaa eedaysanaha 20aad ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho oo intooda dhigta loo simo mudana gudoomiye xigmadda ku jirta waxay tahay haddii ay inta gruub isku xirma naqdaan ay qof dilaan ay maal dhacaan ay anama yeelin anama yeelin sidaas ku fakadaan mudana gudoomiye wax alla waxay doonaan ay samay doonaan
si arintaas looga hortago saddan lidariicati in niman kaan 12 kaas qof in horta maxkamaddu ay dhagtooda sinto oo disho ku xukunta diltooga shaa oo ah marxuumki maskiinka ahay ay ku dhex dileen dukaankiisa labada eedaysana ee macaahisleyda ka tirsan ayagu waxay ku jawaabeen haddii loo jeediyo eedi 104B oo ah magalin dambigaas hase yeeshee waxaan ku keenay markhaatiyaal oo kamid ah dhibanihii oo dhahaya ninkaas horgiisa igu soo taagnaa mudan gudoomiye ayagana si magaaladu uga nabad gasho oo aysan qof dambo si fudud aysan u dilin ayana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah labadii marxuum oo sida bilaashka ah ay u dileen meel nabadna ugu dileen meel colaadu ka jirin oo nabad ay ugu dileen sidoo kale mudane gudoomiye eedaysanayaasha 24-aad ilaa ugu dambeysa maxkamaddu go'aan ka gaarto sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa in 12-aad ay u raaciso xukunka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inay ka saarto ciidamada criminal record-kan ay u geliso inay dib dambe ciidamo u noqon aynan u shaqeynin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah